بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا دمانتين. رأدي أدبان وما هنغيا ما ممكن قبل كي حكومة دقيقة دقم ماذا بقى سودوين تا نسودوين سير هون تمر الربع وكفر عسنا هنا أنا ما دمانتا عاصمة دي جناح سجى بدل أنا بوساسو سال الله سعوتا بدل أو أسبوع وحنكون مغرى مقالة حمر أو أي كسعوت لما يستركي دورشوين كلا وكن يلحية طبعا oo madaxda qaranku ay meesha ay ku kulmayeen runtii waxaan isleeyahay waxay soo socotaba soo jiitantaba madaxda qaranku meel fiican bay keentay runtii arrimahan doorashooyinka isbeddelka dalka ka dhacaya wala socotaan doorashooyinka gobolada waa soo dhamaadeen badidood wax yar mooyaane waa ay dhamaadeen suxulitaankii baarlamaanka iyo dhaarintii iyo waad la socoteen kolley akhbaaraadka si fiican baad ula socoteen haddana guddiyadii baarlamaanka la sameeyey guddoonkii baarlamaanka la doorto kabacdina doorashadii madaxweynuhu ay dhacdo insha allah waan rajaynaynaa marka in isbeddel soomaaliya u wanaagsan isbeddel puntland laftigeeda ay wax fiican uga soo baxaan isbeddelka soomaalida wanaagga Puntland iyo wanaagga Soomaaliya labaduba isku xiran yihiin wanaagga Soomaaliya waa gana wanaagga Puntland wanaagga Puntland wanaag Soomaaliyeed weeye waxa aanu ka rinmay dowladnimada Soomaaliya inay ka soo baxday ayaan rajaynayaa isbeddel Soomaaliya oo aydo oo waqtiga adag ee lagu jiro ka saara inay ka soo baxdo doorashadaasna waan rajaynaynaa insha allah runtii wanaag badan iyo faala badan baa iga muuqday markaan eego isbeddelka baarlamaanka iyo dadka ku soo baxay iyo nooca ay yihiin waan rajaynaynaa marka waan ugu baaqayaa baarlamaanka soomaaliyeed inay sidoo kale ay dad wanaagsan soomaaliya iyo leaders iyo madax soomaaliyeed oo wanaagsan dalka ay u xulaan ayaan rajaynayaa insha allah taa markaan ka baxo waa ka tacsideynayaa runtii dhowrkii qof oo saraakiishii dhimatay ee lagu dilay magaalada Boosaasood iyo madaxii madaxtooyada dabcan markii loo eego shidada Soomaaliya ka jirta iyo wax Soomaaliya ka dhacaya anaga qariib bay nagu tasoonto uma bandin waxaas inay ka dhacaan dalkeenna laakiin waan ku faraxsanahay isbeddelka amni degmada iyo gobolku ay sameeyeen iyo tallaabooyinka degdeg ah ee ciidamada Puntland ay qaadeen si ay u sugaan amniga dalka waa ku mahadsan yihiin waa sidoo kale waa bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee cadawga ka saaray qandala iyo dhulkii daacishtu ay soo gareen waa isku filansho Puntland waa wanaag Puntland waa arrin muujinaysa ku deesho Puntland runtii laguna amaano Puntland meel walba ama beesha caalamka ha noqoto ama Soomaali inteeda kale ha noqoto in annaga oon cidna aan taageero ka helin cidna aan gacan ka helinin Puntland isku tashanaysa dhaqaalaheeda iyo dadkeeda iyo amnigeeda iyo madaxdeeda iyo shacabkeeda ku tashanaysa dhulkooda mar walba ay xagsadaan amnigooda ilaashadaan dhulkooda difaacdaan waa wax aad u wanaagsan oo lagu farxa weeye waa bogaadinaynaa inta naga dhammana waa dhammaystiranaynaa cadowgaas shidada iyo shaqada dalka ka wadana meel kasta aan joogno waa iska kaashanaynaa waana iska celinaynaa insha allah hadii ilaahay yiraahdo tan ku saabsan arrinta abaaraha ilaahay roob wadariqiiqba aan na siiyo alxamdulilah ilaah uga mahadnaqaynaa xoogaga yarka ahay roobka ahay noo da-ay kaasu sida guddoomiye gobolku uu sheegay dad badan oo soomaaliyeed ku soo qaxeen lagu soo dhaweeyey dabeecad aan leenahay weye reer Puntland inaanu ummadda soomaaliyeed anagu aan kala xigsanaynin soo dhaweyno dhaqanka islaamka ku jira dhaqanka soomaalinimada ku jira dhaqan wanaagsan oo dadkeennu uleeyahay weeye in dadkaas meel walba ka yimid ilaa waqooyi ilaa galbeed ilaa koonfur ka yimid inaanu soo dhaweyno wixii aanu haysano la qaybsano dad dhibaataysana soomaaliyeed weeye soo barakacay inaan amnigoodana sugno ilaalino iyagana aanu ilaalino annaguna aan soo dhaweyno raxmad ilaahay iyo wanaag iyo ilaahay oo nagu naxariisa ayaanu ka helaynaa ajir badan baanu ka helaynaa insha allah sida guddoomiye gobolku sheegayna dabcan dhulka waa tegi doonaa waa soo mari doonaa dhanka kale ilaahay dadkaas soo kala qaboojiyo oo qof walbaaba iyo cid walbaaba dhulkeeda ilaahay raxmadda ugu geeyo si loo kala nasto oo ummadan abaarta ay uga baxdo guur yar ayaan rajaynaynaa kulli salmuuga suuraysan doonaa mugoona mudana waa joogi doonaa gobolka ilaahay yiraahdo aad iyo aad u mahadsantihiin.